taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka howlgali doonaan carruurta darbijiifta ah ee ku dhibaataysan qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kormeer kala duwan oo uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada. Taliyaha hoggaanka iyo dhaqanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cusmaan Warsame Rooti oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay bilaabayaan wax u qabashada carruurta dhibaatooyinka kala duwan ku wajahayo gudaha magaalada. Yaantaanba waxaan ku howlanayn sidii ilmaha dib jirka ah aan ugu soo aruurin lahayn magaalada gudaheeda oo cabaadka dadweynahana batay, ayagana dhib isku haayaan, shacbigiina dhib ku haayaan. Siyaasi darteed ciidanka asluubta asigoo gudanaya waajibkaasi wuxuu maanta kormeer aan ku soo sameynay qaybo ka mida ilmaha dib jirka ah meelaha ay jiijiifaan oo indhihiina ku arki doontaan. Waxaa arrintaasi nagala qayb galay oo ayaamahan dhanba runtii maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba noogu deeqay wasiirkii hore ee howlaha guud injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo maantana nala socdo. Waxaan jecel nahay in ilmahaasi caruurta ah aan u gogol xaarno sidii aan ugu dhisi lahayn xaruntaasi la foole. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Saalax Sheekh Cusmaan oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed oo magaalada dhex jooga, dhex jiifa, ku tabaaraysan, ku dhibban, koola cabaaya oo dhibaato ku haysa, muhiimadda koowaad waxa waaye dal intaadan dhisin ka hor waa inaad maskaxdii dadka dhistaa. Dhisitaanka la dhisaayo dadka maskaxdoodii aqoontooda ayaa ah tan dhisi doonto waddanka, horumari doonto. Waxaan maalmahan ku mashquulsanahay si caruurta Soomaaliyeed oo tabaalaysan loo aruurin lahaa oo loogu tacitiri lahaa arrintii la foolee kacaanka. Daraad waa tagnay meeshaasoo qaadayso 6,000 caruur ah qaadayso. Waxaan doonaynaa in caruurtaas aan tababarno, waxaan doonaynaa caruurtaas in dhibaatada laga saaro, waxaan doonaynaa in loo soo jeesto badbaadinta ummadka Soomaaliyeed. Waayo nabadda haddii la doonayo waa in wax loo taraa caruurta, waa in wax loo qabtaa caruurta, waa in la badbaadiyaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamka asluubta hawsha ay wadaan, damqashada ay ka damqadeen caruurta Soomaaliyeed, maalin walba ay u taagan yihiin banaankaas, hantidooda, maskaxdooda, naftooda u horeeyaan. Waa inu ku mahadsan yihiin annagana waa ku hiili hooba badbaadada ummadka Soomaaliyeed. Qof kasta Soomaali ah meel kasta joogo waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarinta caruurta Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo dowlad goboleedyada dalka ka mid ah waxaa qaarkood caruurta Soomaaliyeed ku wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.